ciidankan aad arkaysaan ee tirada badan waa ciidanka beelweynta murusade. Waxa ay wataan gaadiid tira badan, hub nuucyadiisa kala duwan, ujeedkooduna waa inay doonayaan inay gaaraan gobolka Hiiraan si ay qayb uga noqdaan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Saraakiisha ugu sarsareysa ee beelweynta murusade, ciidankooda Soomaajeestayaasha ah, Gudoomiye Jacfar iyo rag kale oo dagaalyahanno ahba, waxa ay maanta isku urursadeen inay soo afmeeraan shabaabka dagaalka ku haya dadka shacabka ah iyo gobolka Hiiraan oo hadda noqotay furin dagaal oo hal beel oo Soomaaliyeed ay kali ku noqotay. Wiilashan yaryar ee aad arkaysaan ee ku hubaysan qorigan loo yaqaano dabajeexa ayaa raba inay jiid hore ee dagaalka tagaan. Wajiyadooda waxaad ka akhrisan kartaa inay yihiin niman soo halgamay waqti dheer oo hore. Cabsi kama muuqataba, qaarkood indhihii ayaa mirqay sida inay dagaalyahanno waqti dheer ahaayeen oo kale. Waayo nimankan ma rabaan ciyaar ciyaar iyo in ay sawiro ungalaan. Ujeedkoodu waa in ay si toosa u tagaan halka xabadda ay ka dhacayso. Siliskii ayuu mid kasta dusha iska saaray, qorigiisii baarlaabka ahaa ayuu wataa. Waxa uuna ka go'an yahayba in markan uu jiidda hore ee dagaalka uu tago. Waxa akhrisan kartaa si fiican haddaad u fiirisid wajiyadooda inay raggu yihiin rag ma soo jeestayaala. Qaarkood indhahoodii xitaa gudaha ayuu galay oo waa ay indhaqarsameen. Waayo ciidan beeleedkan murusade waa ka duwan yahay kuwii hore aan u aragnay ee beelweynta Afgaan. Waxaa soo muuqday beesha iyaga ka horeysay rag dhalinyaro ahaa oo labeen wajiyooda uu saaran yahay. Kuwani labeeni ma saarno, gacmahoodii adeeg ayaa ka dareemaysa, wejiga sidoo kale waa rag dagaal diyaar u ah. Waxaan arki doonaa maalmaha soo socda iyo natiijada ay keenaan, waayo maanta diyaarad ayay ka qaateen garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Inkastoo taasi qudheeda ay su'aali keenayso oo dadku ay isweydiinayaan siday ku dhici karto in ciidan beeleed sheeganaya inay dagaal u socdaan ay ku amabaxaan diyaarad madalka inay ku diiradaan inay dhulka maraan. Waxaa kaloo su'aalaha laisweydiinaya ka mida waa kuma shabaab hal deegaan oo keliya jooga oo ay tahay in diyaarad loogu gaaro. Maxaa keeni kara in ciidankeenu ka baqaan in dhulka maraan oo sida aan aragnay dhowr jeer oo hore lagu daabulo iyaga iyo gaadiidkoodaba diyaarado? Waa maxay guusha aad ka filayso ciidankaas? Su'aalaha dadka ka dhex guuxaya ayay ka mid yihiin. Maanta sida hadda aan u jeednaba, garoonkan Aadan Cabbe waxaa buux dhaafiyey ciidankan beelweynta murusade oo la sheegay inay rabaan inay noqdaan kooxda ugu culus ee kacdoonka qayb ka noqotay ee la dagaalanka shabaabna u soo baxday. Lama dhayalsan karo sidaan u jeedno oo sahaydii ciidanka ay cuni lahaayeenba way sii qaateen, cunnadii ayaa garbaha lagu wadaa. Marka dagaalka inuu ka go'an yahay murusade waa muuqata, waayo waxaa soo muuqday todobaad ka hor dagaalyahanada beelweynta Abgaal oo aan aragnay in wax sawir u eg uun keliya uu ahaa, waayo maynan arkin ciidankii oo sahaydoodii sii qaadanay sida haddaan u jeedno oo kale. Marka natiijada waxay noqon doonta lama ogo, laakiin waa war la mahdiyey waxa maanta la arkay. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم دمان إذا ماذا ماشان قوة السوان إسراكيشة وحاو ملاينا ما أنتو حان سكوة إيماني يواجباتك عرم إنا قودنو قفل بوهد ماشان كسوغن وأكتهاي ودن كان حالد وكسوغن وود أكتهين وحاتين قايب كميدا إذا ماذا هول قلك أهدي الدونا ودلك الدبوحورين تيسك قايب قاعد الدونا deegaanadii aan ka imaateenna oo adinka waaridkiin iyo hooyooyinkiin iyo qaraabadiin kulli ay ku nool yihiin xaaladda ay ku sugan yihiin waa ka warheysay. Meeshaan waxaa lala dirirayaa niman cadowa, cadowgaas oo wax oo u dhaafay dadkaas oo hadda haysto aysan jirin. Meel walba ay dadka ka weerareen, dadkii beeraleyda ahay waxay ku dhaheen wax beeraha oo aad beeri kartiin ma lahan. Dadka xoolaleyda ahay nin walba neefka ugu jiray arigiisa ama geeliisa ayay kala baxaan. Ilmihii yaryaray markay soo weynaadaan, mid walba markuu soo qaangaaro waa laga wadanaa, markasiyaa lagu wada daraa, waa la wada askareyhaa. Mar walbana hooyadiisa iyo waalidkiisa waxaa loo soo sheegaa gobol hebel oo ku dhintay. Waxaa kale ay ugu sii dareen dhaqaalo joogto ah oo qof walba meesha uu joogo looga qaadaa, wuxuu rabaa ahaado oo aan waqti lahayn
oo maaliyad ay ugu yeeraan waxa taas ayadana uga sii daran oo ay ugu sii daran xurriyad la'aan oo dadkaas maanta wax xurriyada ee sharafa ee magaca ay haystaan inaysan jirin waxa kaloo u shaneeya oo aysan waxba aysan u sameynin inay dumarkooda iyo gabdhaha mid walba marka la soo qaangaaro waxay rabaan ay ka samaystaan ee ay wataan waxaan inka rabnaa marka dadkaas dhibaatadaas ku jiro maanta inaad ka dhex bixisiin adinkaa laynka rabaa nimanka saa umalaysiin maahano nimanku saas geesiyaal saas uma wada ah markay baabuurta isku soo xiraan bisay ummadda qarxiya qaani maahane ma naf badno taargaday annaga noo taha micnaha waxbaan ka raadiyayna ma ahan micneheeda marka inaad magaalada qabsadeen waxaa ka ee u dhabar jab adag ayaga in magaalada intaan qabanna dadkii ugu muhiimsanaa oo indhaha u ahay aan kasoo qabsan waa nooc loogu talagalay nimankan in lagu argagaxgeliyo magaaladaas marka intaan la aadin ka horna inta qof oo ku nool waxaa lagu daraa qorshaha dagaalka lagu daraa magaaladaas marka waa la arbushaa waa la dhibaateeyaa wixii ku jirana waa la soo qabtaa hal xaba lagama soo tago laakiin ayagoona ogeyn ayaa lagu sameeyaa waajibaadka in saaranna waay mas-uuliyaddaas marka inaa in saaran tahay inaad dareentiin oo qof walba uu dhabarka u xirto oo niyaddiisa intaas ayadoo ku taagan tahay oo goobtaas dagaalka markaad isku footi saartiin aan niyaddu ku haysiin intaas hal la ogaado asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu soomaaliya soomaaliya.